xisbiga talada haye ee ka waxa weeye 2314 waxaana uu helay 9 cod halka xisbiga miday uu helay 729 codka uu helay waxaana uu helay 3 xildhibaan mustaqbal waxa uu helay 67 cod waxaana uu helay waa 0 xildhibaan ma helin xisbiga horseed waxa uu helay 1445 waxaana uu helay 5 cod halka ugu dambeyn ifiye uu helay 2220 waxaana uu helay 1 xildhibaan degmada godob jiiraan waxaa ka codaysay 1941 cod sida la sheegay oo beg ay ku dhawaaqday runcad waxa uu helay 1 cod waxa xildhibaan ma helin shaqaalaha 7 cod waxa xildhibaan ma helin sincad waxa uu helay 183 2 cod buu helay 2 xildhibaan buu helay xisbiga ka waxa uu helay 678 waxaana uu helay 7 xildhibaan halka miday uu helay 412 waxaan uu helay 5 xildhibaan mustaqbal waxa uu helay 7 wax kursi xildhibaan ma helin xisbiga horseed waxa uu helay 522 waxaana uu helay 6 xildhibaan ifiye waxa uu helay 488 hal xildhibaan beere codadka waa hordhac way sida beeg ay ku dhawaaqday xays weydiin mudan populationka codeeyay codeymo badna reer Puntland inta way ka badan yihiin laakiin dadku inay dimuqraadiyadda bartaan oo kuraastooda ay wax ku soo doortaan codkooda ku soo doortaan soomaalida waqti bay ku qaadanaysaa inay bartaan adduunka ka dhacda dee waxa way malaayiin kun qof ay ku nool yihiin baa mararka qaar waxaa ka codeeyay waddan baa arkaysaa 200 milyan ku nooshahay waxaana ka codeeyay 2 milyan marka qofku inuu ka harka qaato oo codeeyo jooska saas kale laakiin ugu maaha arrintani wax ku cusubna maaha doorashooyinka adduunka way jirtaa laakiin waxaan rajaynayaa doorashooyinka ka xiga dadku inay baran doonaan oo ay codka ay dhiiban doonaan isdiiwaangelin doonaan insha allah intaasaan rajaynayaa reer Puntland waan hambalyeynayaa runtii ha lagaga daydo dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo wanaagga ay ku talabsatay marka sida haddan codkan hordhaca beeg carabaabtay weli xisbi talada ku wada guuleystay oo majority degmooyinka hele ma jirto waxay noqonaysaa marka inay isu guurguuraan waa iscaawiyaan marka insha allah waxaan ka rajaynayaa inay nabadgelyo iyo wanaag arrintaas ay ugu soo dhamaato reer Puntland intaas waa intaa waa qodobka labaad MOU-ga horeed ka haya MOU-gii sanadkan bishii koowaad kowdeedii la qalinka ku duugay Muuse Bihi waxaana loo sheegay 29 bishan in uu dhacayo heshiiskii kama dambeyska ahaa qalinkan ay ku duugayaan Muuse Bihi iyo Abiy Axmed waxa Itoobiya hadda ay soo dirtay xubno miisaan culus oo wasiiradeeda iyo sirdoonkeeda saraakiilba ka tirsan waxay tageen deegaanka loo yacdo ilaa Geystiir ilaa iyo Saylac dhulkaas oo dhan bay mareen halka Itoobiya loo qorsheeyay inay qabsato ee Muuse Bihi uu doonayo inay waxa uu sii ka iibiyo ayaa la geeyay process baa soo socotay arrinta la yaab kale waxa weeye dadka aan rabaan inaan ka dhawaajiyo Itoobiya waa ay diideen aqoonsi bixiso sababtoo waxay ka baqday iyadoo aan caga badan ku taagnayn haddii maanta aqoonsi bixiso integrega la waxa weeye gaar loo aqoonsanayo laga loo begareynayo waxa weeye DDS waxa weeye dowlad gaara aanay taaban noqon karaan ama xaalada oo xaalada aan ogna gobolkaasi maanta u soo gacanta Itoobiya isku jirin in dagaal ka socdaan inay gaar u go'ayaan oo haddii la helay cid waxa weeye internal ahaan u faragelisa Itoobiyanka war caga badan kuma taagna marka abi chaa waa fikray waxa uu hortay baarlamaanka wuxuu markale ku celiyay oo uu sheegay in ay Soomaaliya ay badii ay doonayeen tobanka wadal ay u direen waxa weeye codsiga in ay Soomaaliya ka soo jawaabtay nas waxa weeye asalam mu oran nimankan sababtu wuxuu ka carareeyaa haddii nimankan aqoonsi siiyo toos wuxuu ugu xadgudbay madax banaanida Soomaaliya xaaladdu sida hadda ay tahay way isbedelaysaa hadda ma garanaysaa marka siyaasiyiin badan iyo Itoobiyaanku niman xagga dumnimasiyadda hawaa ku qaba weeyo aad u yaqaana sid marka taas looga baxo waa tii cagajiid uu ku bilowday arrinta MOU-ga haddaba nimankii asana baa waxay keeneen dhakay keeneen walwal wadka waa yaqaanaa baalay doorashooyin bakaabiya ku soo haya way arkeen inay Itoobiyaanku aqoonsi bixineen wasiirka arrimaha dibadda nimanka khawaarijta asana u magacaaban maalin dhow Addis Ababa loo diro bushqad dhan baa loo dhiibay waxaa lagu yiri u geeyay Itoobiyaankii Abiy Axmed wuxuu gudbiyay wuxuu yiri aqoonsiga ha noo dambeeyo
waxaan doonaynaa heshiiskan sharciyo bedelo laakiin waxaan rabnaa before aqoonsiga process inaan waqti gelino oo dhowr sano kadib ama ka muu soo laabto mustaqbalka laakiin hadda waxaan doonaynaa inaan laba qodob naga shaqeeyaan arinta koowaad horta ka dib barbaraan isticmaashaan waa tabuuta ka soo dhamaataan wixii saanad iyo wixii shidaal iyo wixii surface oo Ethiopian ku heelan ee boqolaba ta kamarin aad anagu soo ashuurto qaadano inaad dekada barbara barshanta shidka ka siin cusub hawaan garta qodobka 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 labaad inaad naga caawisaan hubka iyo saanad oo halka aqoonsiga aan ku bedelno hub iyo saanad Ethiopian hubka iyo saanad oo bixisaday sarraasta iyo ogtahay shirkada warshada ku yaala samayo hubka iyo saanad waxaan ka wadaa saanad waxaan ka wadaa midha heshiiskan waxa weeye MAU waxa sharci u bedelo markii arkeen doorashada inuu ku soo dhawdahay hadda Ethiopia lagu yiri aqoonsiga kama rabno wixii kale inta kale la siiyo dal ay ku wareejin lacag yar ay siinno dakada barbarana soo mara inta dakada la dhisayo ama Ethiopia kale wareegayaan Ethiopia ku wayeere sagaal labaad ka bishan baa la rabaa in MAU ga sharci loo bedelo dowladda Soomaaliyeed way ku baraarugsan tahay qorshayaal baan soo laadeer ma rabeen in ka hortago arinta waa laga hortagayaa qaabka lagu hortagayo iyo qaabka ay dowladdu u jahayso arrin badan sirad sira waxa way ma rabeen in carabaabo oo ogolaansho uma haysto waa qodob meesha hadaba lagu wareejinayo Ethiopian ka rabaan inay ka horbixiyo awl wuxuu rabay bulaxaar ee dhulkaas rabay dhulka walaal uu nuugeyo laakiin arintaas isbeddelay baa ku dhacay meesha uu doorayo inuu geeyo aba Ethiopian ka doonayaan wax weey meesha la yiraahdo Geystiir ilaa lagu cado inta u dhaxeysa waa 60 km oo dhul ah iyo 20 km oo bad ah weey waxa ay la sabantay Djibouti wala sabanta marka fiirisi qirrada waa meesha yar weey ee qirrada ka taala xuduudka waxa weey hadda la ku rayay weey halkaas weey meesha qirradu ay marayso marka meeshaas haddii ay Ethiopian ku yimaadaan oo ay ciidamo geeyaan oo ay hadda la ku ra ka howlgalaan mahaymanaas haymanaas in Djibouti iyo Soomaaliya kala go'aan oo qofka Djibouti markuu rabo inuu Soomaaliya u socdo inuu boqol laba tagi milyan Ethiopian ka u sii maro way arintaasi waa confirm aqoonsiga goob ku dhacay inaan Ethiopian ka helayn bay ogaadeen qorshaha la wado waa taa weey muuse muxuu ku kamgarinaya marka Ethiopian heshiis la saxay aqoonsi baa la ino soo wada hadii kursiga la yeelo magaca aqoonsi baa la isinaya Ethiopian ku wayna taageere waxa weey sidii aaminsan yihiin hadii Ethiopia heshiiska kala saxno sharci loo bedelo inay laba dowladnahay intaas ay firi been iyo walaho waxay aaminsan yihiin sawir baad la galay ninka la yiraahdo abi oo agreement kala saxno dowlad baana shacab kale ka dhaadhacay marka been aqoonsi ma jiro arintaasi halis bay ku tahay Soomaaliya halis bay ku tahay waxa weeye gada buursi iyo ciise dhulkooda in la xaraasho la iibiyo waxaana qorshe u yahay bilowga bisha August in ciidamo Ethiopiana la soo galiyo Geystiir iyo loo yaddo la keeno waxa la hayso dagan waa la diyaar garay 400 lagu toobarayo gobolka ama xaaradana wax ka looga toobaray inay malafka Ethiopianka inay wax weeye la kuurayay hirgeliyaan baa loo wada qodobkaasi waxaan kaga baxayaa kada buursi ciisa rabaan fariin u duro dhulku waa dhulkiini weyn Soomaaliya waxay tahay itraada ruqayni kale ha dabada hayna ma kacdo dhanaa baa socda dib xoreynta gobolka awdo jabhadaha hadda toobar u socda hawl baa socota in aad ka gaabisaan Soomaaliya dhabayd eegaysa dowladda Soomaaliyeedna ma imaanayso cid kale oo Soomaaliyeed ay taageeraysana ma jirto intaad idinku hurudaan inta dhulkiina ka jiiftaan hurudaan ay taageeraysa ma jirto wallahi billahi tallahi muuse bihi iyo isaaqba dhulkiina ay taayibiyaan oo ay amxaara keenaan bay noqonaysa marka wax weyn la kuurayay in intooda ay la go'aan ila waa ogeyn reer cid kale inaan wax arimi karin inaan u talin karin yaba ogeyn dhulkiina inaad idinku oral ay ka qaato oo Ethiopia ka qaato bay noqonaysa maanta intuu banaan yahay arinta maxaa lagu suulin kara tabhadaha ku biir oo isqora oo kacdoonka bilaabo oo gobolka awdaha ka bilood oo seelac ka bilood oo waxa weeye la kuure ciidanka isqoor oo nimay dalkina inta taa xudha adduunka dhul wax ka qaadaysa ma jirto dhulka hadii laga qaado waliba dhul aad leedahay meesha lagu u kamay siirkaaga oo siirkaaga dhanba la waayaya wax kale la isaa qowmada la galay in la idi baabiyo oo siirkina la baabiyo baa lagu talagalay adduunka isaa maanta horena waa idin ku sheegay barnaamij wallahi gada bursiciisu ugu naabi qodobkaasi waxaan leeyahay
dhalinyaro sameeyay oo kacdoonka bilaaba oo goob booraba dadka wali wala ku bixiyo qurbo joogta wali wala qurbo joogay gada buurshi ciiso dhaqaale ku bixiyo oo dhalinyaro abaabulo oo kacdoonka abaabulo oo waxa weeye meesha dhaqaale gelisid oo abaabul gelisid oo kharash gelisid bad waxa weeye natiijadeeda wanaagsan aad helaysaa soomaali waxay tiraa guusha aad raadinaysa waxa ku jirtaa jeebkaaga dhaqaalaha hore qurbo joogay wallaahi bila siirkina la tirtiraya wallaah ma samaroona meesha ku noolaan jiray ma ciisa ku noolaan jiray baa la oranaya qodobkaasi waa qodob intaasaan ku soo gabagabeyn qodobka aan ku soo gabagabeyn waxa weeye ugu dambeyn wasaaradda waxbarashada SSC Khatumo ayaa wax soo saartay waraaq ay sheegtay in ay ku joojisay iskuulka boardingka waxaan la xiriiray wasaaradda waxbarashada madaxda ugu sarreysa waxay xaqiijiyeen in ay iskuulkaasi burbur weyn u gaaray madaafiic badan lagu garaacay dadkuna ay waxa weeye hadii la ku roon yahay xitaa aanu lahayn koronto xitaa aanu lahayn meel kasta hanti biyo dabka siinaysay iskuulka aad u weyn oo ballaaran intaabay la burburiyey iskuulkuna burbur weyn uu gaaray markii dagaaladu magaalada gudaheeda ka socotayna ciidamada baa degnaaba oo iskuulku waa haykalka waxbarasho baa ka tagay meel furin buu noqday dhufaysayo ciidamada ay degan yihiin marka si ay taas ugu sameeyaan qaabeyn iyo hagaajin ayaa loo gartay in hawshaasi wasaaraddu u joojiso arrinta kale waxa la rabaa boardingka in la tayeeyo waxaa lanoo sheegay oo naloo xaqiijiyey 15-kaas sano ee laascoonood jabaadda argagaxisada ee sanam joogeen dadka dhalinyarada waxbaran jiray inaan waxa weeye waxbarasho fiican la siin jirin imtixaamaadkan ay qashi jireen oo ay dhaqaale bixin jireen oo loogu talagalay dadkan inta amni ahaan madaxa kale looma duuban oo amni ahaan fikta uma ahayn education ahaan iyo waxbarasho ahaan bay u burburaan wallaahi waxa lay sheegay dhalinyaro yaryar xitaa waxa weeye oo iskuulada soo dhameeyey dugsiga sare dhameeyey oo kuwa dhex dhameeyey oo waxbarashadii asaasiga qaab badan aan la barin marka wasaaradda waxbarashadu waxay ku guuleysatay muddada ay joogto inay waxbarashadii tayeyso process baa socda imtixaan baa hadda soo socda macalimiin ay wasaaraddu maamusho xaaladdu way isbedeli doontaa waxaa naloo sheegay qorshaha wasaaraddu ay ka leedahay iskuulkaasi waa in horta wasaaraddu ay la wareegto dugsi kasta ama mid hoos ahaato ama mid dhexe ahaato ama mid sare ahaato mid private ahaato ama mid kale ahaato wasaaradda waxbarashada baa maamusho u arimiso nidaamka institutionka inoo dhisan dowladnimo kala dambeyn buu leeyahay wasaaraddu qorshaha ay waddo waxa weeye boardankaas inay horta tayeyso oo ay dib u dhisto dayactirku ay ku sameyso macalimiin tayala ay keyso ha macalimiin tayala ay geyso ardada wax ku dhiganaysa kasoo bixi doontaa inay noqoto arda mutacalimiin wax dhibaato oo kala cushidaa oo jirta ma jirto wasaaraddu iyadaa haddii la kuuriya ogolaasho haysata shaqadeedii weeye taas sidaha loola socdo waxaana la rabaa futureka in oo loogu talagalay ardayda tuulooyinka laamiga saaran ama kuwa ka fogfog ee dugsiga hoose dhexe dhameeya ee aan secondaryga lahayn in la keeno boardanka oo dugsi sare ay ku dhigtaan waa ardayga aan reerka iyo qoys magaaladaas aan soo joogno ay halka wax ku bartaan oo ay noqoto iskuul weyn oo caalamiya marka brosaskiis baa socda wasaaraddun waxay wuxu dhaweeyan inay marka hore gacanta ku dhigto ee la wareegto tayeeso dhisto waxa weeye kadibna ay macalimiin tayeela ay geyso wasaaradduna ay maamusho intaa way qorshaha loo xidhay wax kaloo dhibaataa shidaa ma jirto waxaa jira kuwa dacayada ka fidinaya wasaaradda kuwaasina waa kuwii dhalinyarada baabiyey weeye waxbarashadooda baabiyey ee cadquursiga cadow ka qaadan jiray ee dhaqaalahan ku qaadan jiray weeye.